kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada qaybtii labaad ee taxanaha ku saabsanaa dagaalkii dhexmaray Carabta iyo Israa'iil ee loo yaqaan dagaalkii Oktoobar. barnaamijkuna waa barnaamijka amuuraha caalamka. qaybtii koobaad ee taxanahani waxaynu ku soo qaadanay bilowgii dagaalka oo Masar ay guula gaadhay iyo jabkii soo gaaray militariga Israa'iil oo qaar badan oo ka mid ah ay maxaabiis ahaan u qabteen ciidanka waddankaasi Masar. qaybta labaad ee taxanaha dagaalkaasina waxaynu ku soo qaadanaynaa xogta dagaalka ee usbuucyadii dambe iyo wixii kala gaaray Carab iyo Israa'iil. markii shucuubta Carabtu ay maqleen guusha ciidamada Masaaridu ay gaareen waxa kacday xamaasad xoog badan oo shacabka dalalka Carbeed ay taageero ugu muujinayaan Masaarida. فعلا الشعب المغربي تحمس كثيرا. shacabka Morocco xamaasad aad u xoog badan ayay u hayeen dagaalka, taasina waxa caddayn u ah oo la dhiig shubisa ayaa waxa uu ka socday magaalooyinka waaweyn ee Morocco. dabcan wuxuu ahaa olole weyn ayaa uu yidhi Saki Mubarak. حملة قوية جدا. الرئيس الراحل هواري بومدين تبنى madaxweynihii Algeria xilligaasi Haru Boumediene ayaa ka dalbaday midowgii Sofiyeetka saanad military oo malaayiin dollar ku kacaysa oo ugu talagalay in la siiyo Masar iyo Suuriya saanad military oo u dhiganta 100 milyan oo dollar si markaas ay ugu daboolaan baahida hubka, rasaasta, qalabka gaadiidka iyo waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin. وقطع غيار وغيرها. bishii Oktoobar 1973 caalamka Carabtu waxay muujiyeen midnimo ku aadan dagaalka Israa'iil, balse xalqadan waxaynu ku ogaan doonaa ismaandhaaf soo kala dhaxgalay hogaamiyaasha Masar iyo Suuriya, Xaafid al-Asad iyo Anwar al-Saadaat oo khilaafu soo kala dhaxgalay. usbuucii labaad ee dagaalka buuraleyda Suuriya ee Golan High. Israa'iil ayaa qabsatay 1967 dagaalkii 6 maalmood, halkaas oo ay weli haysato. waa meel joogeedu sarreeyo oo qurux badan. dhinaca kalena waa dhufaysyo dhiig badan oo ku daatay dagaalkii Oktoobar 1973. waxaa ka taagan calaamado xusuus ah iyo qalabka ku burburay dagaalka faraha lagaga gubtay ee halkan ku dhexmaray ciidanka Israa'iil iyo ciidamada Suuriya oo doonayay inay gudaha u galaan bartamaha Israa'iil lana soo noqdaan buurahani. 5 maalmood ee dagaalkaasi uu socday, Israa'iil oo kaliya waxay ku weyday 250 dabaabadood iyo 100 askari. It was ambitious for the Syrians to think that they could penetrate. waxay ahayd fikir ay qabeen ciidamada Suuriya inay gudaha u gali karaan dhulka Israa'iil muddo 24 saacadooda, balse fikirkaasi waxa uu noqday mid aan ruboobin. haddii se aanay ciidamada Israa'iil xuduud u adeegsanin, suuragal ayay noqon lahayd in ciidanka Suuriya ay soo jiiraan, ayay tiri Lynette Nasbicher oo ka tirsan kulliyadda ciidamada ee Sandhurst ee boqortooyada Ingiriiska. It is entirely possible that a Syrian exploitation force could have penetrated into northern Israel within a day. wax ka yar 24 saacadood Israa'iil waxay abaabushay 2 guuto oo ciidankeeda ka mid ah, kuwaasoo ciidamada duulaanka ah ee Suuriya u bedelay ciidan difaac ku jira. 10 Oktoobar ciidamada Suuriya waxay go'aansadeen inay dib uga baxaan buuraleyda Golan High kadib markii khasaare xooggan uu soo gaaray, waxaana ay dib ugu noqdeen meel ka dambaysa khadkii ay ka duuleen 1967 ee Israa'iil xabadda ay ku joojisay. Israa'iil markaasi waxaa hor yimid 2 qodob midkood inay qaadato, inay dagaalka sii wado iyo inay halkaasi ku joogsato. go'aanka ka soo baxay Tel Aviv waxa uu noqday Israa'iil inay sii wadayso dagaalka ilaa inta ay qabsan karto, riixi karto, isla markaasina ay ciqaabi karto ciidamada kale ee cadowgeeda. The game of breaking the ceasefire is a two-sided one. And we are going to press. And we are going to push. And we are going to bomb. And we are going to punish as much
and as long as we can until the other side does understand the rules of the game. qorshaha dagaalka ayay xoojisay Israa'iil waxaana diyaaradaheeda dagaalku ay duqeymo ka bilaabeen caasimadda waddanka Suuriya ee Dimashq. waxay ahayd xaaladii ugu xumayd ee suuragal ah waxaanu gudaha u galnay hawada Suuriya waxaanu duqeynay xaruntii ciidanka cirka iyo taliskii ciidamada Suuriya ee ku yaallay caasimadda Dimashq ayaa uu yidhi Rand Ronanen oo ka mid ahaa duuliyaashii diyaaradaha Israa'iil. waxay ahaayeen weeraradii ugu degdega badnaa ee Israa'iil hal mar ay la beegsato kaabayaasha ciidan ee Suuriya. iyadoo duqeynta cirka ay si xoog leh ugu socoto Suuriya ayaa Israa'iil waxa ay haddana bilowday duulaan ciidan oo dhulka ah oo ku wajahan Suuriya. laba qaybood oo ka tirsan ciidanka dhulka Israa'iil ayaa ka soo gudbay khadka xuduudda xabad joojinta ee ka hooseeya buuraha Golan High waxayna 60 kiiloomitir dhinaca bari u soo raaceen jidka taga magaalada Dimashq. waxay soo socdaanba 11 Oktoobar maalin cad ayay fooda waxay istareen ciidamada Israa'iil ee duulaanka ahaa iyo kuwa Suuriya ee difaaca ku jiray. inkastoo ay difaac adag la kulmeen haddana militariga Israa'iil waa ay ka gudbeen waxaana ay qabsadeen deegaano hor leh oo ku yaala gudaha Suuriya. بدأ الانحسار عندما قام الإسرائيليون بهجوم مضاد. shabka ciidanka Suuriya waxa uu bilaabmay markii Israa'iil ay soo qaaday weerar adag. qaybtii koowaad ee ciidanka ayaa shabka bilowday iyagoo haystay 250 dabaabadood. taasi ayaana sababtay in ciidanka Israa'iil ay sii socdaan oo ay dhul hor la qabsadaan. waan xusuustaa maalintaasi madaxweyne Xaafid al-Asad waxa uu soo saaray amar uu ku bedelayo taliyihii aagaasi isagoo mid kala magacaabay وتعيين قائد آخر محله. waxaa soo ifbaxday sheekooyin ku saabsan in madaxweynaha Suuriya Xaafid al-Asad uu ciqaab ku bilaabay saraakiisha ciidanka ee uu ka dareemo cabsi furimaha dagaalka ah. أنا أذكر أنه حصل نعم ذلك. ها waan xusuustaa ugu yaraan hal askari ayaa la xidhay kuwa kalena waa la dilay. waxaa kaloo aan xusuustaa mid ka mid ah saraakiishiisii sare ayaa uu u yeedhay madaxweyne Xaafid al-Asad waxaana uu ku bilaabay xisaab adag. waxaa dhacday in sarkaalkii uu isku toogtay madaxweynaha hortiisa oo uu isdilay ayaa uu yidhi Hisham Jabiir. مسدسه أمام الرئيس. tallaabada adag ee Xaafid al-Asad uu kula kacay saraakiisha ciidankiisa ayaa la rumaysan yahay inay ka dhalatay cadho uu ka qaaday ciidanka Masaarida ee ka soo ruqaansan waayey goobihii ay dagaalka ka bilaabeen oo ahayd nawaaxiga bari ee Suez Canal waxaana ay dib u riixeen ciidamada Israa'iil balse tallaabo kale may qaadin. madaxweyne Xaafid al-Asad waxa uu telefoon u diray madaxweynihii Masar Anwar Sadat فكان الرئيس الأسد يطلب. waxaana uu ku yidhi mudane madaxweyne ciidanka soo dhaqaaji dhammaan ciidankii cirka iyo kuwii dhulka Israa'iil waxay ku soo jeedaan Suuriya ma jiraan wax idinka hor istaagaya inaad qabsataan Sinai waana sidii aynu isku ogeyn balse wax jawaaba kama u helin. ولا جواب. 8 bilood ka hor intii aanu dagaalku bilaabmin madaxweyne Xaafid al-Asad iyo Anwar Sadat waxay ku kulmeen Qaahira waxaana ay ku heshiiyeen in dagaal wada jir ay ku qaadaan Israa'iil oo midkoodba dhan uu ka weeraro. balse imika waxay u muuqataa labada madaxweyne inay ku kala aragti duwan yihiin dagaalkii ay wada jirka u bilaabeen. Assad told me that from the moment of a seizure of power, Xaafid al-Asad waxa uu ii sheegay isla markii uu la wareegay xukunka xisbiga al-Bacas inuu doonayo inuu ka arguto guuldarradii dagaalkii 6 maalmood 1967 ee Suuriya laga qabsaday buuraleyda Golan oo isaga laftiisu markaasi uu ahaa wasiirkii difaaca. sidaasi awgeed waxa uu dareemayay mas'uuliyad shakhsi ah inuu dagaal u galo sidii uu soo celin lahaa dhulkaasi ay dalkiisa ka qabsatay Israa'iil. Xaafid al-Asad waxa uu qorshaysnaa dagaal xoreyna
balse waxaa la odhan karaa madaxweynihii masaarida anwar saadaat isagu waxa uu qorshaystay dagaal kooban si uu farriin maskaxeed ugu diro quwadihii dunida ee warso iyo nato kadibna wadaxaajood nabadeed loo bilaabo iyaga iyo israa'iil أول ما رئيس سادات تولى taliyihii aagga labaad ee ciidanka masaarida cabdulmuncim khaliil waxa uu yidhi markii uu talada qabsaday anwar saadaat 1971 ayuu nala kulmay waxaana uu yidhi waxaan rabaa wax kasta inaan soo celiyo waxaan u baahnahay in yar dhinaca kale inaynu uga gudubno Suez Canal kadibna inagu filan في الشرق وأنا أحل القضية. usbuucii hore ee dagaalka waxaa muuqatay in ciidanka masaaridu ay xaqiijiyeen hadafkii madaxweynahooda ee ahaa waa inaynu Suez-ka ka tallawnaa oo dagaal muujinnaa balse saadaat muu lahayn aragti ku aadan dagaal ballaadhan oo dhulka ka maqan oo dhan ee jasiirad lamooda Sinai uu ku soo ceshanayo balse waxa uu ku talagalay in wadahadal lagu keeno dhulkaasi maqan intiisa badan subaxnimadii hore ee 13 Oktoobar 1973 saadaat waxaa loo kiciyey kulan degdega oo uu la yeelanayo danjirihii Ingiriiska kaasi oo sidee baaq dhexdhexaadina oo golaha ammaanka ee qaramada midoobay danjiraha Ingiriisku waxa uu u sheegay Anwar Saadaat in Israa'iil ay ogoshahay xabad joojin tilmaamaysa inaan la isu soo dhaafin halka imika la kala joogo ciidanka Israa'iil ee la dagaalamay Masar waxa soo gaaray burbur xoog leh jab weyn ayaa gaadhay sidaas awgeed diyaar ayay u ahaayeen xabad joojin kasta ayaa uu yidhi Yuri Melistin oo ka mid ahaa ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamay dhinaca Masaarida Anwar Saadaat waxa uu yidhi diyaar uma yihi xabad joojin haddii aanay Israa'iil ka bixin guud ahaan saxaraha Sinai. Things are going very well for Sadat. He didn't want to stop the war. Something dramatic had to be done to persuade him. Masaaridu waxa ay diyaariyeen laba qaybood oo ciidan oo qayb kastaaba ay aad u hubaysan tahay walibana ay wadato midkiiba 250 dabaabadood iyo hubka kala duwan kuwaas oo ku sugnaa qaybta galbeed ee marinka Suez kuwaas oo waqti kasta weerar gali kara amaba xoojin kara haddii la weeraro ciidanka Masar ee dhanka bari uga tallaabay marinka Suez guutooyinka heeganka ahaa ee Masaarida ee ku sugan galbeedka Suez waxa culays xad dhaaf ay ku haysay taliskii guud ee ciidanka Israa'iil oo markaasi uu hogaaminayay taliyaha guud General Ali Caasir waxay ka cabsi qabeen in mar uun ay guutooyinkaasi soo dhaqaaqi karaan General Ali Caasir waxa uu filayay in ciidanka Masaaridu ay weerar rogaal celisa oo diyaar ay soo qaadayaan 9 Oktoobar balse dhinaca Masaarida maalintaasi ciidankoodu wax dhaqdhaqaaq ma samaynin Divisions to the Israeli side for two reasons. One, not to have to cross while those two divisions are waiting for him on the bank of the canal when you're very vulnerable. 48 saacadood kadib madaxweyne Anwar Saadaat ayaa amar cusub oo aan la filaynin waxa uu faray wasiirkiisii dagaalka General Ahmed Ismaaciil waxa uu amray inay fuliyaan qaybtii labaad ee dagaalka oo ciidamada Masar ay hore ugu dhaqaajiyaan saxaraha Sinai waa arrintii uu filayay taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil General Ali Caasir يوم 11 12 Oktoobar waxa ay yimi wasiir Ahmed Ismaaciil waxa uu yiri ciidanka waa inaan weerar galinaa oo hore u dhaqaajinaa waxaan ugu jawaabay suuragal maaha sababo dhowr awgood ayaa uu yiri taliyihii guud ee ciidanka Masar Saad al-Shasli غير ممكن عشان كيتو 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 كده قال يوم 12 maalintii labaadna wuu ii yimi isagoo leh waa inaan weerar qaadnaa si aan Suuriya uga dajino culayska dagaalka waxaan ku yiri suuragal maaha inaan culayska ka dajino Suuriya waayo diyaaradaha cadowgu way awoodaan inay duqeeyaan furimaheena oo dhan ويستطيع أن يثبت أي جبهة ويوم mar saddexaad ayuu ii yimi isla maalintaas waxaana uu yidhi waa go'aan siyaasi ah waana in la hirgeliyaa سياسي وواجب التنفيذ dood dheer kadib wasiirkii dagaalka Ahmed Ismaaciil waxa uu si toos ah ugu yeeray taliyayaashii qaybaha aagga koobaad iyo aagga labaad waxaana uu siiyey amarka ah inay weerar galiyaan ciidanka oo ay u dhaqaaqaan dhinaca bari ee saxaraha Sinai يا دوبك وصلوا بسيط markiiba way ila soo hadleen labada taliye waa Saad Ma'muun iyo Cabdulmuncim Waasil iyagoo leh ma fulin karno amarkan uu wasiirku noo diray waliba Saad Ma'muun
waxa uu yidhi waxaan diyaar u ahay inaan iscasilo. isla habeenkaasi labada taliya ayaa looga yeedhay santartan amaba xarunta tobnaad ee ku taallay taliska ciidamada ee magaalada qaahira. ilaa saqdii dhexe wasiirka dagaalka axmed ismaaciil waxa uu ku adkaysanayey in arrintu ay tahay go'aan siyaasi ah, waana waajib in la fuliyo. haddii aad samayn weydaan waa amar diiddo. sidaasi awgeed waxa keliya ee aannu samayn karnay waxay ahayd inaan qaadanno amarka, balse aannu ka shaqayno sidii aannu dib ugu dhigi lahayn weerarka ilaa 24 saacadood. iyagoo aan iska warqabin isla wakhtigaasi saraakiisha masaaridu ay ka doodayaan weerarka dhinaca bari loo qaadayo, ayaa xafiiska ra'iisul wasaarihii Israa'iil Golda Meir waxaa ka socda mashquul oo saraakiisha dagaalka qaabilsan ee Israa'iil waxay ka doodayaan inay ka gudbaan kanaal Suways oo ay dhabarjabin sameeyaan. madaxii sirdoonka Israa'iil ee Mossad SV Samir ayaa shirka ka qayb galay. kulankan ayaa lagu qabtay Tel Aviv, waxaana loo yeeray wasiirro iyo saraakiishii militariga. intii kulanku uu socdayna qof ayaa soo galay kulanka isagoo hadal hoose dhegta u saaray taliyaha sirdoonka SV Samir. dibadda ayaanay u wada baxeen labaduba. Someone entered and whispered into Samir's ear, and he excused himself and went out. Mr. Samir taliyaha Mossad waxa uu shirka ku soo laabtay isagoo hayo xog uu ka helay basaas jooga bartamaha Qaahira, isla markaasina sheegaya in maalinta berriya ciidamada Masar ay weerar bilaabayaan, isla markaasina wixii ciidan difaaca dambe ku harsanaa oo dhan ay ka gudbinayaan kanaalka Suways. maalintii xigtay 13 Oktoobar, Israa'iil waxay heshay xaqiijinta warkaasi. SO-71 Blackbird oo ah diyaarad nooca waxbasaaso oo Maraykanku uu leeyahay ayaa sawirtay galbeedka marinka Suways in ciidankii joogay oo dhan ay ka guureen. ciidanka masaaridu xilligaasi waxay galeen khaladkii ugu weynaa ee dagaalka. Israa'iiliyuuntuna waxay go'aansadeen inaanay wax duqayna u geysanin ciidanka masaaridu inta ay gudbayaan, sababtoo ah waxa ay doonayaan in dhinaca kale ay u weydaartaan. Ibraahim al-Arabi oo ah taliyihii qaybta 12aad ayaa igu yidhi waxaan u qaadan waayey in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil aanay waxba noo geysan markii aanu dabaabadaha iyo ciidanka ka tallaabinaynay kanaal Suways. waxba ma dhicin, xitaa hal taangi waxba lama yeelin. sidaasi waxaa yidhi Gamaal Xamaad oo wax ka qoray dagaalka. من الغرب إلى الشرق سابوه لعبوه. qorshaha ciidanka Masar waxa uu ahaa inay isgarab galaan 4 ciidan oo si siban ay ugu jihaystaan goobaha istiraatiijiga ah ee saxaraha Siinay. 3 ka mid ah waxaa weerarka qaadaya guutooyinka ciidanka lugta ah, dhexdana waxaa culayska saaraysa taliska 12aad oo ku hubaysan gaadiidka culus ee dagaalka. 14 Oktoobar 6:00 subaxnimo, ciidamada Masar dagaal ayay isu diyaariyeen, waxaana ay u dhaqaaqeen dhinaca bari ee saxaraha Siinay, iyagoo saxarahaasi ay sidaasi isu garab galeen taangiyada faraha badan ee masaarida. Suddenly, out of the eruption of Egyptian tanks, ayaa jidgoyn qorshaysan waxa uu galay taangiye Israa'iil ay leedahay. then all the tanks came up, and boom, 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 boom. daqiiqadihii ugu horreeyeyba guutadii dabaabadaha 12aad ee Masar, guutadii 12aad ee dabaabadaha ee masaarida ayaa khasaare u soo gaaray. sarkaalkii ugu sarreeyay ee ciidankan watay, Korneyl Said Abu Tawfiq al-Shadi, ayaa ku dhintay dagaalka. sidoo kale waxaa dhaawacmay ciidamo iyo saraakiil kale. jahawareer badan ayaa ka jiray furinta dagaalka. النسخ الأول ובהחלט הצלחנו לעצור עשרות Yuri Dori oo ka tirsanaa qaybta 600aad ee ciidamada kaydka Israa'iil waxa uu leeyahay waxaanu ku guulaysanay inaanu joojino boqolaalka taangi ee Masar ee nagu soo jihaystay iyadoo aanu khasaare badan naga soo gaarin dhankayaga. שתי ההתקפות הכושלות. markii ay gaadhay duhurkiiba waxaa la ogaaday in ku dhow 250 kaarayaashii Masar in lagaga gubay dagaalka. taliskii ciidamada Masar waxa uu go'aansaday ciidankoodii duulaanka u ahaa dhinaca bari inay dib ugu soo noqdaan dhinacii galbeedka. wuxuu ahaa isku day ah in Suuriya culayska laga qaado, balse may suuro gelin, waayo masaafada noo dhaxaysa waa 500 kiiloomitir ugu yaraan. sidee baa culayskaan uga qaadi karnaa?
xaqiiqdii marka ay masaaridu weerarka bilaabeen oo ay doonayeen in culayska dagaalka ay ka khafiifiyaan suuriya israa'iil waabay qabsatay furimaha dagaalka ee suuriya mana jirto dagaal socda oo laga kor qaadayo suuriya balse xilligaasi israa'iiliyiintu waxay xoojinayeen difaacooda maadaama ay soo socdaan ciidamo ciraaqiyiina oo xoojinaya kuwa suuriya yaab ayay nagu noqotay markii aannu aragnay ciidamada ciraaq oo na soo weeraray farriin ayaannu dirnay aannu ku sheegayno in ciidamadii ciraaq ay dagaalka soo galeen oo ay ku soo jeedaan golan hay waxay isku dayeen inay nagu canaantaan annaga balse waxba kamaannu qaban karin waaxdii saddexaad ee ciidanka ciraaq ayaa si degdega uga soo dhaqaaqday fadhiisimahoodii ku yaalay duleedka bagdaad iyagoo soo socdaalay in ka badan 1,000 kilomitir ayay soo gaadheen caasimadda dimashik habeennimo ayaannu soo gaadhnay duleedka dimashik dad shacaba ayaa halkaasi joogay la yaab ayay ku noqotay ma ciraaqiyiin ayaa tihiin waxaannu ku nidhi haa ciraaqiyiin ayaannu nahay soo dhowaada oo ilaahay dartii u badbaadiya sharaftayada ayaa dadkaasi shacabka ahaa ay yidhaahdeen For God's sake, save our honor. waxaanay u arkayeen guul kama dambaysa inay gaadheen aad ayaan arrintaasi noo qiiro gelisay waxaannu bilownay hadafkayagii inaannu xaqiijinno oo aannu tusno in xaaladdu ay isbeddeshay ayaa uu yidhi raacad xamdaani وكلها في تقدم في انتصارات هذه أول صدمة انصدمنا بها iyagoo aan nasanin ayaa ciidankaasi ay toos u galeen furimaha dagaalka si ay u xoojiyaan ciidanka la soo jebiyey ee suuriya ori or taliyihii qaybta 679aad ee ciidanka israa'iil waxa uu yidhi gudaha ayaannu ugu jirnay dhulka suuriya maalintaasi waxaan dareemay siigada iyo boorka hawada ku jira balse waxaan u malaynayey qayb ciidankayga ka tirsan inay nawaaxiga wareegayaan hase ahaatee mid ka mida taliyayaashii la shaqaynayey ayaa ii sheegay inay jiraan ciidamo aad u soo dhow وفي هذا الموقف يعتبر xaaladdaasi markii aannu gaadhnay goobta suuriya waxay u ahayd guul istaraatiijiyadeed wakhtigana waxa uu ahaa mid muhiima waayo haddii aanan ku iman lahayn 24 saacadood gudahood way adkaan lahayd israa'iilna waxay qabsan lahayd suuqyada dimashik كاد أن تكون على أسوار دمشق ilaa 60 diyaaradood oo ay lahaayeen ciidanka ciraaq ayaa mashquuliyey hawada dimashik si hakad ay u geliyaan duqaynta diyaaradaha dagaalka ee israa'iil markii la arkay diyaaradaha dagaalka ee ciraaq ee gaafureegaya hawada magaalada dimashik taasi waxa ay dhiiri gelisay duuliyayaashii ciidanka suuriya ee markii hore cabsi ama walaac ay ka niyad jabisay inay difaacaan dalkooda markii ay arkeen diyaaradaha ciraaq oo hawada ku jira mid waliba waxa uu fuulay diyaaraddiisii si ay u gutaan waajibkooda على تنفيذ الواجبات يسابقون gurmadka ciidanka ciraaq ee suuriya yimi waxay sidoo kale kicisay damac ku beernaa urdun oo iyada lafteeda israa'iil ay dhul ka qabsatay dagaalkii 6 cishaa 1967 هذه الحقيقة أحرجتنا كثيرا waxaana ciidanka urdun ay muujiyeen inay la jiraan ciidamada suuriya cutubyo ciidanka joordan ka mid a ayaana gudaha u galay suuriya si ay ula saftaan ciidamada ciraaq iyo kuwa suuriya sida uu sheegay boqor xuseenkii dalkaasi In the face of the present developments, the Jordanian forces entered Syria and have been heavily engaged in action throughout yesterday. balse ciraaq iyo joordan may ahayn kuwii ugu horreeyey ee u gurmada suuriya 5 bilood ka hor intii aanu dagaalku bilaabmin ayaa boqor xasankii labaad ee morocco waxa uu diray guuto ka mid a ciidanka morocco kuwaasoo loogu magacdaray tajriida oo ay macnaheedu tahay caawimo marookaanka waxaa la siiyey inay ilaaliyaan dhinaca bari ee buurta jabal sheekh فالمغاربة أعطوا الشرقية لمرسل جبل الشيخ fulinta suuriya waxaa markii koowaad aannu iswajahnay ciidanka morocco kadibna ciidanka ciraaq markii xigtayna urdun kadibna sacuudiga 4 ciidan ayaannu halkaasi iskaga hor nimi ayaa uu yidhi afegador kahalani taliyaha qaybtii 77aad ee taangiyada israa'iil בצבאות שאנחנו לחמנו נגדם
israa'iiliyiinta khasaare xoog leh oo askar iyo qalabkaba soo gaadhay ayay kala kulantay 4tii cisho ee dagaalku socday balse waxay ku guulaysteen inay dhul qabsadaan iminka Israa'iil waxay u muuqataa inay wuxuun uga suura galeen hadafkii ay ka lahayd furinta waqooyi markana waa inay dareenkeeda u leexisaa dhinaca koonfurta iyo dagaalka Masar ay kula jirto Israa'iil waxay diyaarisay qorshe dagaal oo ciidan oo dhabar jabina oo ay ugu tallaabayso galbeedka Suez si ay u weydaartaan ciidanka Masaarida ee gudaha u soo galay Sinai General Ariel Sharon oo 2001 ilaa 2006 ra'iisul wasaare ka noqday Israa'iil oo xilligaasi ahaa jenaraal ciidamada watay ayaa xilligaasi oo ahayd 1973 waxa uu hogaaminayay ciidanka doonayay inay qabtaan weerarkan halista weyn ay ku gadaaman tahay waxaana Ariel Sharon uu ahaa sarkaalkii ugu horreeyay qorshahan degay isla markaasina laga maqlay inuu doonayo in ciidanka Israa'iil galbeedka looga tallaabiyo kanaalka Suez balse waa laga diiday xilligaasi on the other side of the canal that's the only place where it can be terminated. This is the first time I hear that we are going to cross the Suez Canal. It was around 7:30, October the 6th, Yom Kippur, in his kitchen in Beersheba. Imika ay u muuqataa suuragal inay tahay in taasi la sameeyo markii ciidanka uu soo dhaqaajiyay Ariel Sharon waxa uu ku beegay meel dhexe oo ka bannaan fadhiisimada ciidamada waaxda labaad iyo waaxda saddexaad ee ciidanka Masar dhexdoodana waxaa ku taallay haro loo yaqaan harada qaraad waxaana la yaab lahayd inaanay jirin wax iska caabina oo ay la kulmeen ciidanka Israa'iil oo kaga timi ciidankii Masar maadaama aanay is arkin labada ciidamada Israa'iil markii ay harada qaraad soo gaadheen waxay in yar u leexdeen dhinaca waqooyi halkaasoo ay ku ogaayeen fadhiisimadii laga qabsaday ee loo yaqaanay Barlev waxaana ciidanka weerarka Israa'iil ay heleen 40 kiiloomitir oo bannaan oo u dhaxaysa fadhiisimada ciidanka labaad iyo ka saddexaad ee Masar intii aanu tallaabin ciidanka General Ariel Sharon waxa uu taar u diray madaxda Israa'iil isagoo weydiisanaya amar uu ku tallaabo balse waa laga diiday waxaana loogu jawaabay ciidanka waa kuwa kaliya ee u kala dhaxeeya cadawga iyo magaalada caasimadda Tel Aviv We have to arrive in their rear. They tell him, we cannot afford to do what you are suggesting because you are the only division which we got intact. You are the only one between the enemy and Tel Aviv. marka ciidanka halkaasi uu geenayay Ariel Sharon waa intii aanu soo gudbin ciidanka xoogga leh ee Masaaridu balse markii la ogaaday ciidanka Masar inay u soo gudbeen oo ay gudaha u soo galeen Sinai qorshihii cagta hoosteeda ku jiray ee uu waday Ariel Sharon ayaa boorka laga jafay waxaana loo ogolaaday inuu ciidankiisa u tallaabiyo galbeedka Suez oo wax gudaha Masar hase yeeshee aanay joogin wax ciidamo ah oo Masar ay leedahay waxaana bilaabmay inuu doonto qalabkii ciidankaasi uu ku tallaabin lahaa buundooyinka iyo qalabka kale ee ciidanka gaadiidkuba ay kaga gudbi karaan biyaha kanaalka Suez qaarkood waxaa laga soo iibiyay Yurubta bari kuwa kalena waxaa lagu farsameeyay gudaha Israa'iil It was 200 meters long, metal bridge with metal rollers, iron rollers, but the rollers were filled with substance that floated. waxaana ka mid ahaa cagafyo loogu talagalay inay kala jeexaan ciidda ku moosan kanaal Suez waxaana halkaasi ka qarxay dagaal lagu magacaabo beerta Chinese-ka maadaama goobtaasi la isku farasaaray ay ahayd meel ay deganaayeen mashruuc beeraleyda la xiriira oo ay ku lug lahaayeen khubaro Jabaaniisa ciidamo kooban oo kuwa Masaarida ah oo aan badnayn ayaa goobtaasi ku sugnaa markii ciidanka Israa'iil ay soo galeen 15 Oktoobar ayay ciidamada taangiyada watay ee Israa'iil ay dagaal ka bilaabeen beerta Chinese-ka
halkaasoo ay ku kulmeen ciidanka difaaca Masar ugu kooneeyay oo ku hubaysnaa gantaalo casri ah oo loo yaqaan liidka taangiyada. ואני זוכר את השיחה שהתנהלה בין khasaare culus ayaa soo gaaray ciidankii Israa'iil ee dhabarjabinta damacsanaa ee uu maamulayay Ariel Sharon. kadibna Israa'iil waxay qorshaysay in ciidamo si gaar ah u tababaran halkaas loo diro, gaar ahaan goobta laga tallaabay ee Kanaal Suez si ay dagaalka u xoojiyaan. goorsaq dhaxa ayay soo gaareen Suezka ciidankii sida gaarka ah u tababarnaa ee Israa'iil, kuwaas oo watay baabuur iyo doonyo nooca la buufiya. Paratroop brigade reached the canal on half tracks and carrying with them on the half tracks rubber boats, and they crossed, uncertain of what they would find on the other side. And the first man to climb on the other bank yelled clear, and they knew there was no one there, and they established a bridgehead. So there was now an Israeli presence on the western bank. isla markiibana waxay u gudbeen dhinaca galbeed ee Kanaal Suez, balse ciidanka talaabay ee Israa'iil xilligaasi ma haysanin wax taangiya. sidaas awgeedna 16 Oktoobar ayaa General Ariel Sharon waxa taangiyadii ugu horreeyay uu ka talaabiyay kanaalka. markaas ayaanay suura gashay qaybihii ugu horreeyay ee qorshihii uu ka damacsanaa talaabinta ciidankaasi. Just when we arrive there and it's quiet around and we are there on the canal. Sharon sends between 12 to 20 tanks across the canal. And what happens is exactly what he said. And it's in disarray. The Egyptians don't know what happens to them. For 24 hours. That arrival in the rear of the enemy was exactly what Sharon was aiming at. And the decisive phase of the war is closing now. iyadoo ciidanka Israa'iil ay soo tallaabeen oo ay Masar gudaheeda ku jiraan, madaxweynihii Masaarida Anwar Saadaat waxba kale ma socon waxa uu ugu bariyay furinta dagaalka. mana jirin fariin soo gaadhay oo loogu sheegay Israa'iiliyiintii inay dabaabada soo tallaabiyeen. waa markii ugu horeysay ee fagaare lagu arko intii dagaalku bilaabmay. Anwar Saadaat waxa uu socdaal dhoolatus ku maray fagaaraha Qaahira isagoo ku sii jeeda xarunta baarlamaanka. waxaa la socda wasiirkiisii dagaalka Ahmed Ismaaciil. وأظنكم توافقونني. waxa uu shacabka Masaarida u sheegay inuu diiday xabad joojin ilaa inta Israa'iil ay ka baxayso guud ahaan jasiiradda Mooda Sinai. isla maalintaasi uu baarlamaanka ka hadlayay Anwar Saadaat dhinaca magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iilna war kale ayaa yaalay. At 4:15 this afternoon, the Israeli population were told for the first time that their troops were on the west bank of the Suez Canal. Ra'iisul Wasaare Golda Meir waxay ugu bushaaraysay xubnaha baarlamaanka iyo dadweynaha Israa'iil in ciidanka Israa'iil ay tallaabeen oo ay joogaan galbeedka Suez. hadalkaasi ayaa u qaadan waxa uu ku noqday shacabka Yuhuudda iyo xitaa militariga Masaarida. ciidamada gaarka ahaa iyo taangiyadii soo tallaabay ee Israa'iil waxoogay ayay ka dhaqaaqeen goobtii ay ka soo tallaabeen, waxaana ay gaareen goobta lagu magacaabo Dufaaq Suwaaq. saraakiisha Masaaridu waxay ku jihawareereen wararka kala duwan ee laga soo gudbinayo ciidanka Israa'iil ee soo tallaabay, waxaana markaas ay bilaabeen inay qiimeyn ku sameeyaan baaxadda ciidanka soo tallaabay. كان في مشكلة في الاستطلاع. Cabdulmuncim Khaliil oo ka tirsan waaxda ciidanka Masar waxa uu leeyahay dhibaato ayaa naga haysatay dhinaca sahanka. dhammaan cutubiyadii sahanka qaabilsanaa waxay joogeen dhinaca bari ee Kanaal Suez. mana jirin cid ku siin karta xog ku saabsan galbeedka Suez oo halkaasi sahan ku joogtay. shabka labaad ee ciidanka Masar soo gaaray waxa uu ahaa
in ciidanka Israa'iil ay soo tallaabisay ee gudaha Masar ku jira inay burburiyeen nidaamkii difaaca cirka ee gantaalaha saamka loo yaqaanay kuwaas oo ciidanka Israa'iil ay u daba mareen khadkii labaad ee ay yaaleen markii dagaalku uu ka bilaabmay galbeedka Suez ayay ciidamada Masar ogaadeen baaxadda ciidanka soo tallaabay ee dhabarkooda jooga mid ka mid ah raggii waday taangiyada Israa'iil waxaa ku soo dhacay telefoon ka yimid sarkaal taliska jooga waxaana markaasi uu ku yidhi haddii ay kaa soo horbaxaan gantaalaha maabka ku sawiran waa inaad burburisaan meel kastoo aad ku aragtaan. And Pella said, do you have a map? I said, yeah. Do you see the flowers on them? Those are SAM batteries. Please destroy them. Alice. gantaalaha saamka loo yaqaano ee dhulka laga tuuro waxay ahaayeen kuwii burburiyey ee dhibaatada xooggan u geystay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil maalmihii hore ee dagaalka. waana waxa kaliya ee diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ka hor joogay inay soo weeraraan Masar balse mar haddii dabaabadihii Israa'iil ee soo tallaabay ay cidlo ka heleen gantaalihii dhibka badnaa tani waa dib u dhac weyn oo soo gaadhay ciidanka cirka ee Masar. inkastoo ay burburiyeen gantaalihii oo ay guurano sheegteen ciidankii Israa'iil ee tallaabay haddana howlgalkooda halis ayaa weli ku gadaaman. Generaal Ariel Sharon waxaa loo sheegay inaanu ciidan kale u tallaabinin xagga galbeed ee kanaal Suez sababtoo ah lama heli karo dariiq loo mariyo sahayda iyo hubka amaba meel ay ka soo noqon karaan sidaas awgeed waxaa la amray inaanu nawaaxiga ka fogaanin. Israa'iiliyiintu markan si fiican gacanta ugu hayaan dariiqa loo maro goobta laga tallaabo ee Suezka sidaas awgeedna waxa ay dalbadeen ciidanka infantry-ga oo dib u riixa ciidanka lugta ah iyo dabaabadaha Masar ee aagaasi ka dhow gaar ahaan meesha lagu magacaabo beerta Chinese-ka oo ah meel ay ku yaalaan dhufaysyo adag. Omni Sahag oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ee saxaraha u dirtay waxa uu leeyahay We were walking in the sands. waxaanu arkaynay camuudda saxaraha iyo sanqadh la'aanta xilliga habeenkii sidoo kale waxaan arkayay xabadaha iyo tacshiiradaha aanu isweydaarsanay ciidanka Masar ee tirada badan. Really heavy fire and the superiority of the Egyptians in numbers and tanks and were with light arms. dagaalka xilliga habeenkii oo dhan socday ee dhex maray ciidamada gaarka ah ee Israa'iil iyo ciidankii lugta ee Masar waxaa ka dhashay in khasaare uu soo gaaray ciidankii Masar 41 goobtaasi lagaga dilay ilaa 100 kalena ay ka dhaawacmeen taasi waxa ay u sahashay ciidanka Israa'iil inay qabsadaan goobta isla markaasina waxaa xawli ku kordhay howlgalkii tallaabinta ee ciidanka Israa'iil. habeenkaasi wixii dhacay Masar waxa uu dareensiiyey baaxadda howlgalka Israa'iil uu leeyahay waxaana ay samaysay falcelin. qorshuhu waa uu fudud yahay waa in ciidamada dhexdooda laga faa'iidaystay ee labaad iyo saddexaad ay xidhaan gaabka dhexdooda ah balse taliyaha ciidanka Masaarida Sacad al-Shasli waxa uu soo jeediyey dhinaca kale ee bari looga tallaabo oo kor lagaga soo wareega ciidanka Israa'iil ee gudaha galay taasi ayaa keentay dood adag oo dhex martay wasiirkii dagaalka Ahmed Ismaaciil iyo taliyihii ciidanka Sacad al-Shasli. ugu dambeyntiina waxay keentay in madaxweynihii Masaarida Anwar al-Saadaat laga dalbado inuu yimaado xaruntii tobnaad ee dagaalka laga hagayay si uu u dhexdhexaadiyo muranka labadan sarkaal ee ugu sarreeya ciidanka Masar. waxaan ku yidhi madaxweyne kuma raacsanin talada Generaal Maxamed Ismaaciil kadibna si kulul ayuu ii soo jaleecay isagoo qaylinaya ayaa uu yidhi ha soo qaadin mar dambe in ciidanka goobta laga saaro mudane madaxweyne tani ma aha in ciidanka meesha laga saarayo laakiin waa dhaqaajin dhoolatus ah. waxa uu yidhi looma baahna dhaqaajinta noocaasa haddii mar dambe aad ku celiso waxaan kula tiigsan doonaa maxkamad ciidan. go'aanka Saadaat wuu cad yahay waa in la dhaqaajiyo taangiyada oo la isku xidho gaabka labada ciidan. taliyihii ciidanka Masar Generaal Shasli waa laga diiday aragtidiisa waanu aqbalay. 17 Oktoobar 7 ayay bilaabeen howlgalkooda balse jab xooggan ayaa ku dhacay. חטיבה 25 למשל, שבאה מכיוון האגמים. guutadii taangiyada Masaarida ee tallaabadaasi qaaday ayaa loo galay jidgoyn laba dhinac oo difaaca kadibna saxaraha dhexdiisa
ayaa lagu burburiyey taangiyadii Masar ee weerarka ahaa. 65 taangi ayaana laga gubay. kaliya 10 taangi ayaa ka badbaaday waxaana ay u leexdeen dhinaca waqooyi. حجم الخسائر في اللواء 25 مدرع كان مهول. يعني يمكن khasaaraha soo gaaray qaybta 25aad ee ciidanka Masar naxdin ayay nagu noqotay. 90% taangiyadii guutadaasi waa ay burbureen. waana mid aad noo damaqday waayo waxay ahaayeen taangiyada ugu fiicnaa ee Masar ay lahayd ee loo yaqaanay T62. jabka guutooyinkaasi soo gaaray waxay niyad jab ku riday guud ahaan ciidankii Masar ee dagaalkaasi galay. المعركة اللي احنا خضناها. kadib 2 cisho oo dagaal culus ahaa qaybo ka mid ah ciidamada Masar xaaladdu way ku adkaatay. dhimasho iyo dhaawac badan iyo ciidamo isdhiibay intuba way soo wajahday. hase yeeshee guusha Israa'iil lafteedu waxay ahayd guul xanuun badan oo aan raaxo iyo raynrayn lahayn. khasaaro culusna uu soo gaaray. labadii cisho ee dagaalkaasi uu socdayna waxay ku weeday 400 oo askari iyo qalab militari oo badan. waxaana furintii isu beddeshay dooxada dhimashada. In one night of the crossing of the canal, we lost some 400 people. Tanks were fighting, but here they were. The tanks, both of them destroyed. Maybe most of the people in both of them dead. The valley of death next day along the canal was terrible. But we were on the other side of the canal. ciidanka Israa'iil ee uu talaabiyay General Ariel Sharon waa ay talax gabeen dagaalka culus ee ay galeen awgood waxaana ay heleen gurmad cusub waana guuto uu hogaaminayay General Adan kuwaasoo si dhaqso uga soo gudbay biriishada loo sii diyaariyay ee ka gudbeen ciidankii hore ee dulmara kanaalka Suez si markaasi ay u xoojiyaan fulinta dagaalka ee galbeedka kanaalka. maalintii xigtay oo ahayd 18 Oktoobar ciidankii fulinta soo galay ee General Adan waxay cagta mariyeen wixii haray gantaalaha difaaca cirka ee Masaarida ee aagaasi ka dhawaa. taasi oo meesha ka saartay cabsidii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka qabeen inay aagga soo maraan. يظهر الطيران بتاعهم. markiiba waxaan hawada ku aragnay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo aan hadda ka hor ku arki jirin balse wixii ka dambeeyay 17 Oktoobar way yimaadeen mana jirin wax joojin kara. gantaalahaygii difaaca cirku ma jiraan sidaas awgeedna diyaaraduhu si xor ah ayay hawada u marayeen. الطيران واخد حريته اصبح ملاش وجود. gaashaandhigga Israa'iil waxay go'aansadeen inay xoojiyaan furinta halaaqmareenka ku noqotay Masar waxaana isdaba dhigeen ciidamo badan oo xejiso furintaasi iyo kuwo weerar ah. tusaale ahaan ciidan uu watay Ariel Sharon waxaa loo xil saaray inay xagga waqooyi u leexdaan oo ay qabsadaan magaalada Ismaaciiliya halka ciidanka General Adan loo xil saaray inuu dhinaca koonfurta ka go'doomiyo ciidanka Masar isla markaasina uu gacanta ku dhigo magaalada Suez. qorshahaasi oo kama dambays ahaa ayaa yaalla miiska saraakiisha difaaca Israa'iil. Israel now had 2 bridges working. The Pontoon Bridge. Israa'iil waxaa wali u shaqaynaya 2 buundo oo biyaha dulmara oo kala ahaa Pontoon Bridge iyo Goral Bridge kuwaas oo sahlay in ciidan iyo qalab badan ay tallaabiso. They were now ready to bring an army across to the other side of the canal. xoogganaanta dagaalka socday 48 saacadood waxaa maalintii xigtayba uu horseeday in ciidanka Masar oo lug miciinsanaya ay isu dhiibaan ciidanka Israa'iil iyagoo si habaqlaa u soconaya balse Israa'iil awood uma hayso inay qabqabato waana la dala dhacaysa ciidanka tirada badan ee isa soo dhiibaya. taliyihii ciidanka Masar General Saad Shasli waxa uu dareemay in qorshihii ciidankiisu uu qarka u saaran yahay inuu burburo waxaana uu si dhaqso u dalbaday in dhammaan ciidamada aan dagaalka ku jirin ee ku sugan bariga Suez ay si dhaqso u soo dhaqaaqaan isla markaasina ay la dagaalamaan ciidamada Israa'iil ee dhabarjabinta sameeyay. أنا كنت في الجبل. habeenkaasi waxaan joogay furinta waxaan dareemay xaaladdu sida ay halis u tahay waxaan markaasi dalbaday waa in caawa la soo celiyo dhammaan wixii ciidan aan dagaal ku jirin ee aan heli karno oo dhan. markaas waxaa jiray 4 gaas oo aan shaqo haynin isla markaasina waxaan ku tashaday inaan kuwaasi soo dhaqaajiyo isla caawaba. أسحب ال4 أرواح الليلة. sidii caadada ahayd wasiirkii dagaalka General Ahmed Ismaaciil
waxa uu ku codsaday madaxweyne saadaad inuu yimaado taliska balse madaxweynaha mowqifkiisu weli waa halkii waxaana uu taagan yahay lama soo dhaqaajin karo hal askari ama hal dabaabad mid walbana halka uu joogaha ka dagaalamo القرار لا تسحب أي بندقية ولا دبابة hase yeeshee taliyaha ciidanku waxa uu ku tilmaamay go'aankaasi midaan micno lahayn mana jirta ayaa uu yidhi dagaal dunida ka socda oo qaabkaasi loo maamulo waayo waxaa jira ciidankaaga barhkood oo culayska dagaalku uu dhib ku hayo oo aanad u gurman karin qayb kale oo ciidankaaga ka mid ahina ay meel iska fadhiyaan oo aanad dagaal gelinin تسحب منهم وتخليهم تزج بيهم في المعركة. الفريق الشاذلي كان من النوع اللي هو لفترة كبيرة كان jenaraal shasli waxa uu in badan hogaaminayay ciidanka sida gaarka u tababaran wuxuu ahaa nin leh xirfad ciidan oo sare balse waxaa jirtay marar uu sameeyey waxyaabo khaldan oo dhibaato horseeday ربما في فترات معينة زي اللي حصلت فيها إنه ربما تؤدي إلى مشاكل. go'aanka anwar saadaad waa uu cad yahay waxaana uu rumaysan yahay haddii dib loo soo celiyo ciidankii masaarida ee u tallaabay dhinaca bari ee kanaal suways intaasi ay wax u dhimayso niyadda ciidanka isla markaasina ay horseedi karto in furimaha dagaalku ay burburaan ciidankuna ay kala dareeraan sidaasi awgeedna waxa uu go'aan ku gaadhay in ciidankaasi halkooda ay heegan kaga jiraan وأنا سألت الحقيقة ناس كتير من اللي هم saqdi dhexe oo habeennimo ayaa uu saadaad waxa uu ka baxay xarunta santarsan ee qorshaha dagaalka ay ka wadeen waxaana uu ku laabtay qasrigiisa isla markiibana waxa uu u yeedhay danjirihii midowda sofiyetka isagoo u sheegay in masar ay diyaar u tahay xabad joojin balse taasi cakiskeeda israa'iil markaasi ma doonayso inay dhaqan geliso xabad joojin We can say that Israel had a greater interest in the ceasefire not sababtuna waxa ay tahay guul ayaa halkaasi uga bidhaamaysa waxaana ay doonaysay inay dhul qabsato usbuucii saddexaad ee dagaalka ayaa bilaabmay quwadihii dunida ee waarsa iyo nayto ayaa soo farageliyey dagaalka labada dhinac waxaana caalamku uu qarka u saarnaa markaasi in laysku weeraro hubka waxgumaada ee nukliyeerka barnaamijka muraha caalamkuna waa naga intaas waa inoo iyo isbuuca dambe iyo qaybta saddexaad uguna dambaysa taxanahani oo aynu ku ogaan doonno halka guusha iyo guuldarrada dagaalku ay saldhigatay